ಹನುಮಂತ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಆಯ್ತು ಅಬ್ದುಲ್ ಉಂಟಾಗ ಉಜೇಗ ಅದು ಅತ್ತೋ ಬಿನ ಜೀಸಿರ ಅನಿಗಿಜಾಲ ನಮಗೆ ಕಾಲ್ಸಾರ ಬಿನ ಇದೆ ಸರ್ ಅತ್ತೋ ಬೋಬಲ್ ಚೆರೆ ಸರ್ ಮಾತನ ಮಾಯನೋ ಚೇನ ನೀನ ಅಯ್ಯೋ ನೀನ ಸರ್ ನಮಗೆ ಬೋಲ ತೀನ ಕಾಲ್ಸಾರ ಸಸಲ أويس علي بافو واد وذا قران إنسان وإسكو بدلي نبضون دحدحادين يا حسن مصطفى إسحاق حسن طوب إسماعيل حاج عبد الله وايدا إسكو هستا براها بلشدا Another one تي تعدى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هيرو إز باك كسو دوالة تي تعدى channel ميرو بو دوني ديك جوك تاني سيول بو موقال كي يدين سو غاري دونو وحان يدين لها وقت يجي وياها يدين وعنا دوات كومات سنتين سيدادو لسعوتين برنامج شديدة quruxda badan ee halkan ay idin kaga soo gudbiyo haddii aad ku cusubtahay YouTube channel-kan ama ay ku tahay booqashadaadi koowaadna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhaada channel-ka gambaleelka ka furato video-ga laag saarta aad iyo aad u mahadsantihiin intaas oo dhan oo sameynaysaana ma ahan wax lacag waa free sida caadiga dhaqanka idna ku soo dhawaada muuqaalka maanta intaan muuqaalka maanta u gudagalin waxaan ka codsanayaa daawade inaad subscribe dhaada oo aad booqato channel-ka dhanaana media oo kugu soo dhaweyn doono abwaan xanafi xaaji maxamuud oo halkaasi aad kaga bogan doonto qosol iyo madadaalo haddii aad haka oran weyso eedda aniga isaar balse waxaan ka cabsanayaa adiga daawada inaad booqato dhanaana media mahadsanidiin sida caaday dhaqankaahidna ku soo dhawaada muuqaalka maanta muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii aws cali baafo ahaa oo aad wada garanayseen oo aan tintiisa dhinac u xiirin min mar walba wuxuu rabana isaga hadla janal walbana kasoo muuqda ayaa maanta fariin kuwii hore lagu yaqaanay mid ka duwan wuxuu u dirayaa xasan mustafa isxaaq xasan toob ismaaciil xaaji cabdalla waa nabad doonoobay odayga oo wuxuu leeyahay aweys cali baafo haddii aan ahay waxaan idinka codsanayaa in aad cilaaqaadkiina dib u soo celisaan oo gacmaha isgelisaan waxyaalahan foosha xun ee aad meelaha ku haysaanna aad iska daysaan dad dheri wada cunay gacan wada gashay saxan haddana baraha bulshada isku haysta waa ceeb xaaladda reer muqdisho lagu yaqaanay noqotay sidaa marka aniga intaanan ku dheeraan warka waxaan rabaa inaa horta ila daawataan master aweys cali baafo oo nabadoonoobay wuxuu uu leeyahay aniga maanta waxaa meeshaan kusoo fadhiistay labada qof oo walaalaha ah oo sheedaanka dhexda hegeysana ismaaciil xaaji cabdalla iyo xasan mustaf isaaq maamow haddaad inta iga maqlaysiin aniga waxaa ilaahay niga barya labadiina iyo cilo niga faadgeysan oo heshii gacanta isgeliye aniga shala waxaa aa magaankeedii soo geliyay xastoma ilkaha kaa naqsaday xastoom ilkayga ka naqsaday ujeedin wuxuu leeyahay waxaan halkan usoo fariistay xasan mustafa isxaaq xasan toob ismaaciil xaaji cabdalla inaad heshiisiin oo aad midowdiin oo aad cilaaqaadkiina hore soo celisiin waxaana magaalada la ii geliyaa ayuu yidhi xasan toob ayaa ilkaha kaa naqsaday laakiin xasan toob anigu ilkaha igama naqsanin laakiin xasan toob inuu ilkaha ka naqsaday asiga ayaa ka sheegayay youtubeleeda magaalada muqdisho qeybo ka mid ah oo asiga uu soo fariistay ayuu wuxuu sheegay in xasan toob uu ilkihiisii dib ugula kaga ceshtay marka aweys cali baafo oo maanta fariin diraya oo leh hala heshiiyo hala midoobo oo hala isku soo noqdo oo dad walaalo ah oo wada shaqaysanaya hala noqdo waa arrin cajiiba ku dayashana mudan warkan uu aweys cali baafo gartay in aad garan weysaan ama aad hore u garan weysaan waa dhibaato heerkeeda la eg marka aan ku sii socono aweys cali baafo wuxuu leeyahay waa kasoo quraxday waa kasoo qaday waa soo baxsheekiir ufashayaala imaaday waa kasii qaday haddan qof oo cunaa citus adinka laba waktiyaa loogu talagala qada iyo quraax saddex waktiyaa aniga cunay macalin jekee gurigiisaa tagay waa kasoo qaday kow waxaa imaaday sheekiir ufashayaal waa ka qaday waa ka baxay waxaa tagay
durdur oo hore loo jabsaday oo maanta loo bixiyey durdurmeedii jiro. Alxamdulilah, shukrana ninkaasi nin walaalkeena waaye, qaladaa laga galay. Guri waxa uu sheegaa aniga labadaas qof walaalahayga ah xasan mustaq isaar iyo ismaaciil xaaji cabdalle waxaa jeclaa labadooda inay gacansaar ay yeeshtaan ay aashiyaan. anigii aalkunuusta shal waalidhaah aa maanta waxaa jecel walaalahay inay gacanta issaaraan ay aashiyaan. Awis Cali Baafu ay iisoo martinin, wuxuu yidhi saddex qado aan soo qaday yiri durdurmeedi sheekeyr official ima calin jeke gurigiisba waa kasoo qaday intee laga arkiyo yiri labo waqtile loogu talagala qadayo quraac saddex mara xuniyo dhahay ha iisoo martinin ani hadiiba saas wax dileysid abow ani marti ha iisoo naqanin gacanaan kaa taagay. Wuxuu leeyahay weliba Awis Cali Baafu aniga oo layleeyow yiri waa askuluuste maanta waxaan diyaar u ahay in ismaaciil xaaji cabdale iyo xasan toob ay gacanta isgeliyaan oo heshiiyaan ka warama marka. Awis Cali Baafu oo aad waragaranaysaan baa wuxuu go'aansaday in labadaa qof oo walaalaha ah cisho milix ahaa soo wada bariiseeyey, hal meel soo wada joogay, waqti soo wada qaatay, maanta in ay laba cadow isku ahaadaan ka warama heerka. War arsaaqdan waa waasac, iyadoo leeshiisan yahay ayaa arsaaqdii iyo bariiskiina la dhacsan karaa. Keliya ma ahan YouTube-ka in bariiska uu lagu dhicin karo dagaal. Dadkan Soomaaliyeed dad wax og ma ahan, waa sidaa idinku bariiska u doonanaysiin oo aad u rabtiin inaad u bariisaysaan oo lacagta ugu samaysaan YouTube-ka, ayagana waxay idinka sameeyaan like wax la dhaho. Marka dad idinkaba idinka sameeya like, idinkana ka sameeya lacag si qorsheysan oo cilmiyeysan oo aqliyeysan, sababtoo ah dadka idinku xiran waxaa ka hadlaysiin wax la socdo ama wax oo fahamsan maba ah. Haddaa iscaynaysiin iyo haddaa is-ammaanaysiin, dadka idin daawanaya waa dad arrintaasi la socdaba ma aha, waa dad keliya usoo shaqo tegey hooyada haddii aad jeceshahay jannada allaa geeyo laagtaha ila dhaafin, dad ku mashquulsan waaye dadka. Marka idinkoo isdagaalin oo isxumeenin oo is-aflagaadeenin oo baraha bulshada ceeb iyo fadeexa isku marinin, war usoo fariista laba erey oo qaraaxa iyo baashaal idinkoo wada fadhiya, kanna u duuba kanna ka duuba, waxa waaye dadkan ayagaa idin baahan, waa dad soo shaqo taga ayagaba. Shacabkan idin daawanaya ma ahan dad dan fog leh, ma ahan dad qaraaxo iyo challenge iyo qosol iyo action film aa samaysaan dad rabo maba aha, waa dad ayagaba ku tartamaya maanta janalka hebel meeqa laag ayaa ka heli doontaa dad fiidiyooga markaas soo dhigtin sidaa ku bartamayo oo ku tartamayo waa. Marka dad ayagaba tartan ku jiro idin ogeyn madaxood inaa isku dagaashin sidaa idin daawan, war dadkan waa idin daawanayaan. Sidaad u qorsheysantiin maalintii inaad fiidiyo samaysiin ayaa idinkuna idinkugu qorsheysanyihiin maanta halaha laag uu helay shalay mid ka badan inuu helo. Marka dadkan dad aan wax ogeyn wax u sheegtiin marka inaa isceebeysiin isfadeexeysiin uma babaana. Dadkan garay gardaro waa idin daawanayaan, sababtoo ah way soo shaqo tagaan ayagaba, sidaa idinku u bariiseysiin ayaa iyaguna laagta ugu soo shaqo tagaan. Marka xarfaane yaan la isdhibaateynin, YouTube-kan wuxuu u baahan yahay oo keliya in maskax degan oo caafimaad qabta lagu shaqeeyo. Ma aan xasan tooba saas ah, anigaa kusoo caanbixiyey, anigaa dadku ku baray, anaa wax kaa dhigay, anaa saas ahayd. War sheekadaas waa sheeko gabdheed, waxaa loo baahayaa in sida nin rag loo shaqeeyo, sida dad walaalaha oo wanaag ka wada dhexeeyey maantana wanaagooda inuu jiro loo wada shaqeysto. Marka Awis Cali Baafu kilibka ugu dambeeyey bal aan wada daawano. Ma aha inay cidow isku maqlaan oo ninkan Awis Baafu oo soo wada kan Awis Baafu oo soo wada kan caykan caylida ma aniga xasan mustaq isaaq haddaa runtan ii sheega waa qofkii shal nolosha idin soo bixiyey.
noloshii foosha xumeed qofka iga soo bixiya gurigiisa keenay ilmihiisa waa salaama hadda aba yaraadaane waa salaama meeshaan waxaa ka salaamaa nuurto irishii maxamed amiin sheedigii sikriya dimaashadiisa ruqiya walaashee faaduma v a b hooyadee maleeko kulli waa salaamantayiin shalay anay sheedaanaan iskiin soo dira alxamdulilah alshukurlah laakiin maanta meeshaan aan kasoo hadlaya lagama jeclo hebel inaa laga caayo ayaga ogoleen macalin jeeshee markaa aan dhaho aniga hebel caana dharbaxsho ugu kala tegaya ujeedin aws cali bafo ayaa gartay inaad heshiisiin oo mid ka midka kale uusan aws intu usoo wato uusan dhihin caay ninkii aad isku soo wadan jirteen oo aad isku weerari jirteen ayaa idin fahmay wuxuu taagan yahay sidaa ma ahan walaalaatiin gacmaha isgeliya marka waxa lagu wada dagaala meesha ma yaalaan meeshan waa youtube youtubena mar walba inta ilaahay kaaga qor waa ka helaya sidaa idinkugu sheegana waaye dad jaahiliyiin ah oo soomaaliyadana daawada idinna daawada marka waxaa loo baahan yahay maskaxda aad ugu shaqaysan laheedan bas inaa ula timaadiin dadkan ayaga wax ma oga ayaga waxay ku mashquulsan yihiin laag i saar commentiga haddaa aragtid ilaahay jannada ha ku geeyo ha ila dhaafin laagta ayagaa mashquul gaar isku ah marka waxaa ka hadlaysid haddaanii caynaysid haddaadi ku caynaayo wax dad ogba ma ahanba war dad fikri le ma ahan dadka soomaaliyeed markaa isku jaawareerinin walaalayaalow heshiiya sida aws cali bafo oo idiin sheegay kana bariiseeya si wanaagsan baraa bulshada videoan intaana kusoo gabagabaynaa tani kulantideenna dambe waxaa idin leeyahay.